نيويورك مقدشا كان نبض بدن مع وحال قرحنيه وحال دليه هدي الله يسوق ما يلا يسطريو سيدا وحلو دليه انت دمانيس انغا وحير هدي ودنيدنا كدعان انغو وين اخرنا وايو دتكن ميديا كوجرا اي بدنو كبيدي وان اني هدلان باي غرانيان وخ كدنبيو كلاي غرانيان مي جرت تدواتن يا افركم با هل سنه غوديه امريكان لوو دلي وخ شيغي ميا مقشه شنت الصوماليه لوو دلي اما توبك لوو دلي لكن اذا عاد هو دنبا لا قيليني وخ لهي ميشو نبض ما كيما نبض مركا تدواتن يا افركم انت سنه ديسك ديلان ميد سيغو استيلي يا ميد لتوكتي با انت لدلي ايا وخ لودانيا امريكان وودان هورو مري وودان نبض واعينكا انغنا هداي حبر ميل كو كفتو ما انت صدح برود بحمر كو كفاي بالغولي ور ما حد كا وداد وح كستو بلايا ددون بلايا شيغوان وح سما هبيرات شيغيني اعلامكو هدا بس سيدي سبا وحي دهدان كالعلم ويان بي دهدان وصيف ذو حدين وصيف لبا افله معنى هدو وحويان ووحادو استعماشو اعلامك الدنيا دجي الله ووسائل هداد وحكود من سنوات كود من كرتا هداد وحكود لسه والغود لسه كرا هداد وحكود باديين سوى الغود باديين كرا هداد وحكود أرورين سوى الغود أرورين كرا هداد علم كفافين سوى الغود فافين كرا هداد بين كفافين سوى الغود فافين كرا يعني سوى وسيلة لكن وسيلة داسي وذو حدين لبدا دنبا والله استعمالي كرا idan waxa laga yaaba islaam lagu dilay dunida dabadeed ee calaamka dunida oo dhab inuu ka warabo laakiin labatanayada kun maanta meesha lagu dilayo ama afartankayada kun ee dhaawaca hadii la sheegana waxa la sheegaya cala istixya umar yarba lagu sheegaya inta badan waa la dhaafaya waxaan uga dalleenay marka innaga wax yar haday wadanadeena ka dhacaan inagu waynu akhrinaa waayo dadkeena media ku jira in badan oo kabide waa un inay hadlaan bay garanayaan wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto af Soomaaligu ma garanayaan dabeetana wax kasta way sheegayaan statistics-ka Mareykanka kan maanta eegay bal waxaan idin sheegayaa homicide-ka dadka la dilo Mareykan gudihiisa sanadkii 2022 dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay ma haddadka accident ku dhintay waxa kama waramayo waa i'tidaa wa dadka la dilay ya qoray sidatan wa CDC wa meelaha statistics-ka kuwa maxaa la yiraahdaa tiro koobada Mareykanka kuwa qora waa dawladda iyo waxeeda lihiya labatan kun baa la dilay lihiya labatan ka kun imisa xabad lagu dilay labatan kun oo kamid qoraal lagu dhuftay xabad baa lagu dhuftay ko intaasi waa inta xabad lagu dilay labatan kun lixda kunna waa inta lagu dilay siyaabo kale ama midde ama wax kale lagu dilay lihiya labatan kun baa la dilay imisa iyagu istilay ku istilay kuma jiraan kuwa kan imisa istilay سيدي يا أفرتن كم باستلي كويس كسيي نفتو دو قويا نفك لو قوينين سيدي يا أفرتن كا كون استلي إيا اللي حيا اللي باتن كون اللي دلي سخدر أمسا تدواتن يا أفر كم با هل سنة قديه مريكان لو قدلي وحشي غيام يا مغاشي شانتا سوماليا لو قدلي أما تبكا لو قدلي لكن إذا عدو نبا لقيليني وحالي ميشو نبض ماها كيما نبض مركا نيويورك مقدشا كان نبض بدن مع وحال قرحنيه وحال دليه هدي الله يسوق ما يلا يسطريو سيدا وحلو دليه انت دمانيسا تدباتن يا افر كون انت سنة ديسك ديلان ميد سيغو استيليه ميد لتوكتي با انت لدلي ايا وحال ودان يا مرينكو ودان هورو مري ودان نبض واعينكا وايو تاريخ الكبير كيس ايغو نو اخريا تكنولوجي وصوص على يديه حق معيد بود دري يديه حقوق بتيه هل كان بكبر كاسم بين قال لي آخرية لكن أنت درج ديل رسكا أنت حبسية الغورة أنت إجرام دعدا أنت دمر لكوف صدا أنت عين كان لي نوع آخرية كوا مركز لقى حد ليه وبير minutes and seconds بالغو قيمية
waxaa la yiraahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramayaa ama intaas oo iqtisaaba dhaca. qaarkood waxaa statistics ay ka warramayaan per seconds. la yiraahdaa intaas oo second ma jarima noocaasaa dhacda. laakiin laynagama warramo. ayuha alixiba markaa iclaamku waa khatar, wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinayo dadka loo sheegayo. maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiinta inay mas-uuliyad qaadaan. iclaamku mas-uuliyu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'atun limaadi al-umma al-islaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhda islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama kala qoro ha noqdo, ama kala daawado ha noqdo, ama kalagu hadlo ha noqdo. innagase iclaamkeennu intaaba u khilaafsan yahay. waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statistics-ka ka warrama tirakoobyada, bal soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoob ku samaysaa. cidda ugu badan ee soomaaliya subscribe laga yiyey waa maqashaan dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambareelka taabo, subscribeska taabo, sheer gare, waxaasay idin akhriyaan soo maaha. waxaan maxay u akhrinayaan? lacag bay raadinayaan. waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto kasoo dhex baxa, iclaankaasi google sanaati buu ku qaataa. haddii viewerskaagu ay bataan, markaa adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo qariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa, si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhensaa eeg, madaxweynaba lama dilinee wax kalu ka warramaya. waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo, clickta aada siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. qaar baa $20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa $20,000 oo xaaraan ah oo balaayi baas lagu qaatiyo dad isku dirkood. waxa markaa meesha ku jira muxuu yahay? iclaanku inuu mas-uuliyad qaado oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xoriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. maxaa ka mid ah matala waddanada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro beij dambuuleeya jaraa'idkooda oo mowtaaga lagu tacsiyeeyo, waa mamnuuc beijka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila. waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. sidaa awgeed cid kastoo kale waa tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dada ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebel lagu isdilay, allahu naxariistay, soo qorayaan. haddii kaa lagu qoro waxay leeyihiin waxaa dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. waddan ka mid a waddanada reer galbeed ayaa waxay yidhaahdeen war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, kuwashaneerna qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtu isu dilayo, dowladduna ha qaaday inay dilka u fudaydiso dadka markaa sidai isu dili lahaayeen. laakiin waxaynu qadiyaddan u samaynaynaa bay leeyihin cilmi baadhisaa inaynu ogaano dadka sababaha ku kallifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. miyaad rabtaa inaad isdisho? haa, sida ugu fudud ee aad isu dili kartaan kuu sheegaynaa kaalay baa laleeyay. sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuna aad isaga kawsiin kartaa? dowladda kuu sheegaysaa. laakiin shardigu waa maxay? istimaarada buuxi. waxaad buuxinaysaa maxay? waraaq kuwashaneer oo su-aala ku qorayeen sababtaa isu dilaysa, kan cayn kan iyo dardaaranadii deymihii bangigu ku lahaayeen wixii caynkana wixii dhaqaalaan hadda inaan wadda ku khalkhal gelin aad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. dadkiiba kuyuubay u qabsadeen meeshii,
dawladdi ba way argagaxday dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan dabeetana waxa la yidhi meeshan albaabadaha loo xidho projectkana ha la joojiyo waxba dambayay ka jirin walidaalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro innagana hadday habari meel ku kufto maanta saddex abrood ba xamar ku kufay baa lagu leeyay war maxaad ka wadaa aduu wax kastoo balaaya ah dad un balaaya sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin dugsiga casriga ah ee barnaamijka qur'aan online waxaa kugu bashaarayna inaad ka baran karto qur'aanka kariimka higaada culumta shareecada luqadda carabiga iyo tarbiyadda awlaada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hablo online wixii faahfaahin kala xiriir nambaradan